degmada aadan yabaal ee gobolka shabeellada dhexe oo dhowaan lagala wareegay kooxda al-shabaab ayaa wararka aan keeliyn waxay sheegayaan in halkaasi ciidanka dowladda federaalk soomaaliya kala kulmeen dhacdooyin argagax iyo makeeg reebay xubno ka tirsan ciidankii dhowaan magaalada gudaha u galay ayaa sheegay in al-shabaab dhaadibacyada dagaalamayaashooda oo ay horey ugu hayeen gudaha magaalada ay dhammaantood wada toogteen saraakiisha ayaa daha ka qaaday toogashadu inay halgoob ka dhacday isla markaasina al-shabaab ay halkaasi ka geysteen falal wuxushnimo leh toogashada ayay saraakiishu sheegeen inay ka dhacday isbitaalka magaalada aadan yabaal oo ah goobta ay ku dabiibi jireen dhaawacyada soo gaara askarteeda degmada aadan yabaal ayay saraakiishu ku tilmaameen midda keliya ee la isugu geyn jiray dhaawacyada askarta iyo sidoo kale hoggaankeeda iyadoona halka uu ku yaallo isbitaal weyn oo goob caafimaad u ahay al-shabaab waxaa lagu tilmaamay tirada dhaawacyada in ka badan shan boqol oo qof kuwaa si oo dhammaantooda al-shabaab hal goob ay ku wada dileen dhacdooyinka ama kaaka reebay ayaa waxaa ka mid ah in halkaasi lagu arkay meydad laga goostay madaxyada oo kadibna la qaata madaxyadoodii saraakiisha ayaa ku tilmaamay dadka madaxyadii laga goostay saraakiil sarsare oo ka tirsan al-shabaab oo dhaawacyadooda aadanyaba lagu hayay balse markii godka la isugu soo galay ay qaadan waayeen dhaawacyadooda taasina ay sababtay inay dhammaantood madaxa ka wada gooyaan si aan loo aqoonsan sidoo kale waxaa la xaqiijiya in al-shabaab ay afduubteen guud ahaan dadkii degganaay magaalada oo u badnay shacab aan waxba galabsan madaxweynaha soomaaliya doctor xasan sheekh maxamuud ayaa maanta sheegay in al-shabaab ay burburiyeen ceelashii biyaha ee ku yiilay degmadaasi isla markaasina ay hore usii afduubteen shacabkii degganaa halkaasi aadan yabaal waxa ay ka siibteen labadii ceel ey ku tiilay bambooyinkii biyaha shacabkiina inta afduubteen ayey kaxiysteen ayuu yidhi madaxweynaha soomaaliya doctor xasan sheekh maxamuud waxaa kaleo intaasi sii raaciyey dadka qaarkii ogaanla-aanayay al-shabaab ugu shaqeeyaan soomaaliya xaalad caadi ah kuma jirto al-shabaab ma soo laabanayaan ayuu yidhi ugu dambeyn madaxweyneha soomaaliya ayaa fariin u diray shacabka soomaaliyeed waxaana uu ka dalbaday in shabaab kadib ay u diyaargaroobaan dib udhiska dalka dadka soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa ha diyaar garoobaano sida shabaab aan ugu kacnay kadibna hawsu diyaariyaano sidii loo dhisi lahay dalka shabaab waa tegey ayuu yidhi madaxweyne xasan sheekh maxamuud madaxweyneha ayaa waxauu hoosta ka xariiqay in maanta ay xurtaa degmada aadan yabal waxaan u xaqiijiya in ciidamadu ay si nabdoon kula wareegeen degmadaasi saaka ciidamada waxa ay joogaan degmada aadan yabal al-shabaab xitaa kuma dagaalamin nimankuwaa nimankaasi hirshabeelle waxaa ka dhiman rurgoodayoo yidhi si kastaba ha aatey maan markii ugu horreyso al-shabaab sidaani oo kala sameeyaan balse hadda ka hor ayay kooxdu sidaani ku samaysay dhaawacyadooda ugu daranaa markii ay ka baxayeen magaalada muqdisho ee caasimada dalka